madaxweyne Trump ayaa taageeray wada xajoodiyada Masar, Itoobiya iyo Suudaan ka galay muranka u dhexeeya saddexda dal ee Afrikaanka, sida uu sheegay aqalka cad hoggaamiyaha Mareykanka oo khadka telefoonka kula hadlay dhigiisa Masar Abdul Fattah al-Sisi ayaa waxa uu ku booriyay inuu miiska wada hadalka yimaado sida uu baahiyay xafiiska Trump ee Oval. Madaxweyne Trump ayaa taageero muujiyay wada hadallada Masar, Itoobiya iyo Suudaan si ay heshiis iskaashi uga baaraan biyo-xireenka Nile. Waxa sidaasi sheegay afhayeenka aqalka cad Abdul Fattah al-Sisi oo mahadceliyay Trump ayaa baraha bulshada waxa uu ku xoojiyay muhiimadda wada xaajoodyada saddex geesoodka. Wada hadalku waa awood gaara oo lagula tacaali karo colaadaha, waynu ku gaari karno xal waara, ayuu yiri Donald Trump. Xukuumadda Washington ayaa casuuntay dowladahan si ay ugu soo afjarmaan ismaandhaafka ka dhashay mashruucan. Wadahadallada dhinacyada ayaa lagu wadaa inay Washington ka qabsoomaan lixda bisha Noofambar ee sanadkan ku guda jirno. Masar oo diidan mashruucan ayaa ka cabsi qabtay inay biyo-xireenkani ku lumiso qaybo ka mid ah biyaha Nile, halka dowladda Itoobiya ay ku doodayso inuu mashruucan horumarin iyo kobca dhaqaale u horseedayo. Shiinaha oo ka mid ah dowladaha ugu horreeya dhanka mashaariicda noocan ayaa maalgelinaysa ama uga fulinaysa dhismahan biyo-xireenka oo qayb ahaan la bilaabay, ayaana ku baxaysa lacag dhan malaayiin dollar. Wa Maxamed Badri Maxamed Maxamed, Somali Television, Caalamiga Star.